gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ahna ku simaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa daafuray munaasabad lagu shaacinayay bilowga wareega saddexaad ee ololaha tallaalka oo lagu curubtirayo cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay bilowga tallaalka ayaa waxa uu wareeyay baalkaasi ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciise Xiis oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda tallaalka. waxaana soo mareen marxalad aad u kala gedisan iyo tallaalkana soo mareen. waxaan aad ma malaynaya huba qaar badan oo imika halkan fadhiya dhalinyarada xataa markaad ku darto inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkaoo dhan la col ahaabaanu soo maray faham la-aanta ka haysay dadka dadka oo dhan waxaad moodaysay tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo adimo badani ka soo gaadhay dad badan. maantana waa alxamdulilah waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay. waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka caashe macalin sharaf iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada faadimo xaaji xasan oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda tallaalku u leeyahay bulshada reer Sanaag. tallaalka waa routiinkii saddexaad ee inoo socday sanad walbana uu ka dhacaa wadamadan siiba soomaaliland. waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardalgeliya wixii hore wax ka cusub. dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay, su-aashaas oo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanayaa waa la isweydiin jiray. dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiin isweydiin jiray, oran jiray tolo maxaa isoran jiray dee hal mar maa sida tiibida un layska tallaalo ama sida bahashan jaleecada isaga maxaa loo soo celcelinaya. xubno isugu jiray xildhibaano madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Ceergaba iyo guud ahaan reer Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka. anigu aad waxaan ugu mahadcelinayaa tiibamka, tiibamkana aad ugu mahadcelinay shaqadoodii horaan soo dareemay. shaqaalaha waxaan ku codsanaynaa inay dabar gooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabar gooyaan. soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, allah mustacaan wacyigeliyayaasha, in aynu fariimahii loogu tala gaarsiino ummaddeenna. gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka ee fulinaya. waxaa fiican in caruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayay. siciid muuse faarax siid qurbaawi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada Ceergaabo.